isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka daadmareer iyo maayorka magaalada oodweyne cabdixakiin nuur muuse ayaa maanta waxay si wada jir ah masaajid uga dhagax dhigeen magaalada gudub ee ka tirsan gobolka daadmareer waxaana goobjoogka ahaa dhagax dhigga masaajidka cusub ee laga hirgelinayo magaalada gudub culimaadiin waxgarad iyo bulsho kale oo tiro badan waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada gudub cismaan maxamed ducaale iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka daadmareer rashiid sheekh cabdilaahi cilmi waxaana halkaasi ka yidhaahdeen kelmado waana iyo dardaaran isugu jiray wacaddaasoon ugu deernay majaasidka ku darsanay haddaanu lahayn magaalada tuulada gudubi cismaan maxamed ducaale gudoomiyihii gudubi runtii waxaan aada ugu faraxsan lahay in masaajidkan gudubi oo runtii in muddo ah markii hore yaro taagnaa si wanaagsan oo muwaafaqo leh oo runtii aada iyo aada u fiican oo ummadda runtii deegaanka iyo madaxda maxaan ku idhaahdaa maamulka tuulada iyo madaxdii waxa weeyaan degmada oodweyne runtii dhammaan la isugu yimi oo si muwaafaqo leh oo runtii aada iyo aada u fiican maanta loo dhagax dhigayo baytullaahi weeyaan runtii aada iyo aada baan ugu faraxsannahay sidaasaana maanta insha allahu tacaala lagu dhagax dhigayaa wixii runtii kolley dadku yaro maqmaqleen oo tushush ahaan ilaahay waa ka saaray subxaanahu watacaala ummaddu waa midaysan tahay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa in wax weeyaan masjidka haddii ilaahay qadaro dhismihiisana ilaahay noo dhammaystiro si wanaagsan runtii wax weeyaan runtii masaajid loogu cibaadaysto oo ummadda ka dhexeeya ilaahay ka dhigo taasinu insha allahu tacaala ilaahayna ka rajaynaynaa adduunka kolley kulamo badan baa ka dhacaya kulan masaajid iyo beyd ilaahay lagu dhagax dhigayo ka qaybgalkiisu waa shay aada iyo aada u qiimo badan waana mid fursad aada u qaali ah waxaan ilaahay subxaana wa tacaala marka ugorese ku mahadinaya ilaahay inoo hirgeliyey ee inoo aqbalay muqaalafadaana ina siiyey iyo inaynu isku wada waafaqno alxamdulilah rabbicaalamiin baan leeyahay gaar ahaan bableshikan reeg gudubi ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay arrintaa u agaasimeen kadib markii bini aadamka khaladku u dhacay khaladkii yaraa iyo shaqaaqadii dhacday ee loo xalilay ee maamulkii iyo shacabkiiba ay isula qaateen insha allahu tacaala waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo aqbalo socodsiintiisa dambena ilaahay haynoo aqbalo ilaahay meel aynu mabcadkaa ilaahay waa barakaysan yahay oo waa lagu hubaa eh laakiinse diinta ilaahay innaga ku nool ilahi subxana watacala qur'anka wuxuu innahu la dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun qur'aankan iyo diintani sharafay kuu tahay adiga iyo ciddii ku qaadatayba diintu markeeda horeba sharaf way iska leedahay ee dadka qaarna sharaf ku helayaan markay diinta ilaahay xoojiyaan ay ku dhaqmaan qaarna ay ku dulloobayaan ilaahay ha naga dhigo kuwa ku sharaf ku dhiyeesha meeshaas meel ilaahay subxaanahu watacaala macbadka iyo madaaristiisuba mid ilaahi subxaana wa tacaala diinta ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu soo hirto oo diinta lagu soo hirto ilaahay haynooga dhigo geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada oodweyne cabdixakiin nuur muuse waxaana hadalladii halkaasi uu ka yidhi ka mid ahaa waxaan maanta ku faraxsannahay idinka leh inuu ilaahay noo suurogeliyey masaajidkii inta badan runtii muraga iyo khilaafka ka jiray shacabka bulshada ku dhaqan magaalada gudub anagoo aada iyo aada uga mahadnaqaya culummada anagoo u mahadnaqaya annagoo runtii ah golahii deegaanka degmada oodweyne runtii ilaahay wuxuu noo fududeeyey annagoon xadhig iyo dhib iyo hawl toona aanan la gelin inaan masaajid guryaha ugu qaalisan beledka guri ka mid a guriga ilaahay ah inaan maanta bulshada reer gudubiyo annaguba aan isku raacnay in halkan aynu dhagax dhigno waxaan halkan uga sheegayaa shacabka haddii ay maqleen khilaaf baa ka jira wax khilaaf oo ka jira halkan ma jiraan masaajidkana waa masaajid ku soo kordhay beledka ballaadhan iyo bulshada faraha badan leh ee deegaanka gudubi gudubina waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu baabuleeshinka badan leh magaalada ugu dadka badan leh mar kasta cilmiga diintu ay noo sii dhowaadaa waxay fursad u helaynaa barashaday dariiqii toosnaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maray sida aynu u gudaleen waajibaadkeena ilaahayna faray ayay u tahay meeshan masajidkan ay maanta aan dhagax dhigayno bulshada yaa si khaldan loogu turjimi masaajidkan waa masaajidada ku yaala somalilan buu la mid yahay dadka aqoon darada hayso ee qalbiga ka qofulin
این بلشده این سقفلنا این قلبی که سقفلنا نماه و حل نهی مساجد که آنو که دولت دیگه وکیلا و ما ارکی کلیسی دیگه کیو سجوا مرا اینو سیو عمبان ولگوری چی گویی دی مگه لذا اگه دنباین تینا و هم مسئولین تانی ایسی و دچی را اوده گهدیگه مساجد کن عصب لگه هرگلین دانو مقاله دو گذوبه کتر سگا بول کدات مرر کاسوی دسمیه سنه هرگلین دانان متدوعین محسنینا سباد علی احمد ورکه تلفیشن کعالم مگاستار مقاله دو آدوینه.